والسلام. إلهي أنت بمن في يوم حريست أنت ضاوع عام إلهي عوفا وغير وعظما بك إلى نصيب مكلا باضح عما دعنا يا مامورك دور الشرط دوميها حبنها والوضعين damaan tood waanu mahadcelinayaa shaqada wanaagsan iyo waqtiga ay galiyeen sidoo kale waxaan mahadcelinayaa marti sharafka xilbanaanada labada aqal saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan marqaati inay ka noqdaan u yimid ayagana si gaar ah u mahadcelinayaa waxaan rabaa halkan inaan ka ilaahdo laba kelmadood mid aniga ugu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda banaanka taaga soo geli doona ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacay kulleyda inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii carto iyo wixii ka dambeeyey tii carto un baanan joogin inta kale waa dhex taagnaa hadba sidaan ku dhex taagnaaba laakiin mar aniga liya codeynaya tan ay ugu horeysa marka tan waxaan ka arkaa waa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda marka nina xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekh untuugtugu yidhi duceeda marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha ku barakoobi doona abaarta waa ka baxaysaa marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay aad buu u shumay shubankii kabacdina xoolihii u barakoobeen marka marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka duceystaan rabaa sheekh ebel baa u socdaa warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin marka doorasho dad bal shuban baa ka horreeya loo adkaystay intaa markii laga soo tago waxaan ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaanimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 86 wuxuu noqon doonaa mid matalo beledweyne wuxuu noqon doonaa mid matalo hiiraan wuxuu noqon doonaa mid matalo hirshabeelle wuxuu noqon doonaa mid matalo soomaaliya intaasba waa loogu adeegi doonaa walaashay khadija maxamed diiri ayaa taagan halkan marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdona ayaan ka baran doonaa